بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أنا موسى جامع محمد وحن كم إذا هاي جد إذا ما مشاء مساجد كان قبيض أي دين موقدة مساجد كو حكي على أريا بلارن أو إلا سدح كوبلة وأن مساجد كلا كو أولين وأكا قبيض أمد الإسلام صوماليات وحن أقو باقيا aan idin ku boorinayaa walaalayaal ka soo qayb gala dhismaha masaajidka. Masaajidkii waa ka uu istaagay, wax lacag oo loo hayaa ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu ballan qaaday dadka wanaag iyo janno qofka ka soo qayb gala masaajid dhismihiisa, sidii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, man banaa masjidan bana allahu baytan fi ljanna. ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan idinka rajaynayaa inuu kuwa inaga yeelo gidigeenba. Asalaamu calaykum ورحمة الله وبركاته وحن كمد أهي أضياشا مسجد كان قلت مدبضا أيان أسوه هلقني بباتبضا وكلاسوا كلني ما أنت ميشي قدام بيسي أيو تاغني هاي وماشي كلية دات كيني صوماليات أبداني هين إيود أجنبيبا ماشان وحوين ayuu ka taray dhalinyaradeenii maxaa yeelay culimada la joogtaa oo wax barta duruus badan ay ku qaataan cilmi ay ku qaataan tababar badan ay ku qaataan waxaa ugu furan meesha oo kale meel dhalinyarada centerka u ah bismillaahi raxmaani raxiim waa bashiir sheekh aadan oo jooga Greenwich Islamic Center sida halkan idinkaga muuqata walaalayaal waa dhismihii hore halkan waxa ka muuqda dhismihii hore ee masaajidka aad ayuu ugu yaraa dadku cariiri iyo dhib badan bay ku qabaan bannaanka waxaa dhacda inaan ku tukano xataa raggi iska dhaafee dumarku inay ku tukadaan bannaanka saasaan u dayacannahay waxaan abiil u soo jeedinahayaa ama cod u soo jeedinahayaa dhammaan muslimiinta oo dhan gaar ahaan ummadda soomaaliyeed khaas ahaan dadka ku nool xaafadan Greenwich iyo Woolwich annaga ayay noo taallaa inkastoo masaajidka ilaahay ay muslimiinta oo dhan uu ka saaran yahay haddana annaga ayaa lokalkii annaga ayaa naga saaran yahay xilka inta u badan walaalayaal masaajidka dhismihii noo socday waad u jeedaan meeshaas uu ku istaagay qabyo ayuu sidaa ku yahay wuxuuna sugahayaana annaga weeye waa mustaqbalkayaga dhow iyo midka fogba asaga weeye kan ilmahayaga iyo aakhirada iyadaba بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا ليال دمان تين وسلام انتهين دمان ومدس مسلمين تها وداون إنسا خاصة ولا لها مستعملي ذا ولا ليال سدا وشيدان مساجد كولج مساجد كو وعنا قبيو كباستي أما مجي هراء ولها مساجد حتى أو كسير هذا لأن قريب بدن ومساجد كم ذا قريب تن هدا وشيدان ورسم حتى مساجد كوالد دمية أدبون مركز دتك ويريها إن شاء الله تعالى وحقوشها نجوا ها مركي هراء هنا قريب تن دمو هدا وشيدان قذالة لوز زيادة مساجد وصدح أفر أفر دبخ ككوبن نصيب دره لعقتي عن هيني وكف الناوي ذي مساجد كمرك واحد نقطتي إن لتشوتشيو oo dhismihii uu istaago qorshaha markii hore wuxuu ahaa in bisha August Ramadaanta hadii la hayd makowdeeda in lagu tukado masaajidkan dambe oo hadda aad u jeedaan oo bahalkii asagoo diyaar ah laakiin waxaa dhacday kharash la'aan darteed masaajidku inuu dhismihii joogsado oo hadda shaqaalaha ka shaqeynaya waa hadda waxaa isku soo hardhow qof maa ku soo hartay shaqaalaha ka shaqeynaya maalinka sabtiga iyo axadana caruurteennii ayaa wax lagu baraa qur-aanka kariimka ayaa lagu baraa dhallinyaro oo waxbaratay iyagana dhallinyaradii kaleete ay sii waxbaraan taasoo dhan waxaa loo baahan yahay in masaajidkan loo guntado gacan la siiyo qof kasta oo soomaali ah maadaama masaajidkan uu yahay masaajidka oo soomaalideenni meesha degan ugu badan tahay dhallinyaradeennii dumarkeennii oo dhammaantood waxaan iga codsanaynaa in masaajidka wax yar baa horeeye gacan la siiyo
صدقذا إن البحثتان وأكتهين صدقذا وحوين أي تهي علماء يعني شيء أنا عالم ماهي لكن وحيني شيء يا إن لو بهني هاي إن قعان أتك جيستان سيلوت دمستر مسايد كان وأن رجينه هديس إلهي نجارسي صانكا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. My name is Ahmed. I'm one of the representatives of the youth of Greenwich Islamic Center. As you guys are aware, that we have many lessons that are taking place for the youth and many activities that we want to provide for the youth as well. So I would like you to take part in funding for the masajids, for the masjid, so that we could provide the youth the best facilities for them in order to do their lessons and the other activities. Bismillah, alhamdulillah, salatu wasalam ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa sallam. Aniga oo kamid ah dhalinyarada masajidkan wulij ku tukada, waxaan dadka muslimiinta insha Allah ta'ala u sheegi lahaa in dhalinyaro badan masajidka ku xiran tahay oo ka faa'iideysatay insha Allah ta'ala galaasida masajidka socda iyo culimo badan ee masajidka joogan. Marka dadka muslimiinta Soomaalida waxaan u sheegi lahaa in masajidka ay sadaqada insha Allah ta'ala ay bixiyaan oo insha Allah ta'ala tadabburaadka ay ka qayb qaataan insha Allah ta'ala, waayo masajidka hadii aan alla dhisin oo la weynayn wax badan oo facilities kan ku haysan insha Allah ta'ala baan la helin. Marka masajidka walaalayaal sadaqadiisa ka bixiya dhalinyaradii way joogtaa, sidoo kale odayaasha ku tukadaan, waxa ka socda galaasyo badan runtii kutub baa ka socda. Waxaan ku haysanaa youth center ee meel dhalinyaradu ay mataqaana ay ku ciyaaraan insha Allah ta'ala. Marka walaalayaal, waxaan inaga cusan lahaa inaad insha Allah ta'ala intii tabartiina masajidka wulij aad caawisaan dadka muslimiinta. Wa sallallahu wa sallam ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Waliba walaalayaal, waxaan idin soo jeedin lahaa sanadkan iskuulka marka la xiro dadku holidayadii ay qorsheysanayeen inay u soo weeciyaan iyada uga baraka badan, Ilaahay khayr badan ayuu ugu bedeli doonaa. Marka waxaan leenahay sanadkan holidayadii la iska daayo, masaajidka xoogaagii loogu talagalay holidayda ha loo soo weeciyo. Sidaas aan ku talinaynaa, waxaana jecelnahay Ilaahay idankiis inaannu si fiican uga qayb qaadano. Waliba muslimiinta waxa ugu badan Soomaalida, waxaan doonaynaa inaad qayb weyn ka qaadataan. Waxaana jiri doona abiil ka socon doona oo maqal iyo muuqaal ah telefishinka Universal. Walaalayaal, caawa sagaalka ayuu soo gelayaa iyo wuxuuna ka bixi doonaa 12-ka. Marka waxaan doonaynaa waxbixinta kasoo kow inaad inta kalena aad gaarsiisaan haddii aan la yiraahdo. Sidaas aanad ka codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd. Alhamdulillah, we're here in South East London and this is Woolwich Mosque. Alhamdulillah, there's a lot of work going on, as we can see. In the masjid, they need some help in terms of donation to help keeping up with the work. Alhamdulillah, they're doing a lot of efforts to bring the youth off the streets. So if we have big masjid, Alhamdulillah, we're going to have more work, more da'wah for the youth in the area. So what we're asking is, whoever have the ability to donate, inshallah, donate for the sake of Allah and you'll find the reward with Allah, inshallah. The Woolwich Masjid is the only masjid in Southeast London. It caters for a great population, majority Somali speaking population, both youngsters, young and old. And we have been successful recently in bringing a lot of young people back to the masjid. A lot of young people that were formerly on the streets, on the roads, alhamdulillah, with the blessing of Allah, we have managed successfully to bring them back to the masjid. And for that reason, we need facilities that can cater for them, can provide for them, and that they can, you know, be at ease with and comfortable in. Jazakumullahu khairan. I encourage everybody who hears this to donate for the sake of Allah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Marka walaal, masajidku waa guriga Ilaahay, caawimadeena uu u baahan yahay. Sadaqadu waxa weeye maal ma nusqaamiso inay ziyaadiso ma ahan, insha Allahu ta'ala. Qofkii dee guri Ilaahay subxaana wa ta'ala, masaajid Ilaahay dhisana, Ilaahay subxaana wa ta'ala guri buu uga dhisi doonaa jannada insha Allah. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa, aniga waa raaliga ahaa, magacaygu waa Zubeer Ismaaciil, waxaan ka mid ahay guddiga masaajidka, secretary masaajidka ama xogeyaha masaajidka aad ka u taqaanaan. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa insha Allahu ta'ala inaad maaragtay sadaqada la bixi doontaan, masaajidkan dhismihiisa ka qayb qaadataan. Dad badan oo Soomaaliya oo habeenkii u horreeyay abiilka soo wacay oo ka qayb qaatay, maasha Allah, Ilaahay khayra ka siiyo. Laakiin waxaan ka codsanaynaa intiina dhimana insha Allahu ta'ala inaad idinkuna ka qayb qaadan doontaan. Haddii aynan macquul idiin ahay idinka xataa inaad ka qayb qaataan, inaan insha
ilaala dadka kale aad ku maaratay ku dhirigelisan dadka ehelada ah qaraabada dadka bahalkii dariska ay cudulba wa mahsantay jazaakum allah khair assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kid marka waxaan walaalayaal inay ka soo qayb gala masajidka rasmiyiisa soo gargaara masajidku waa qabyo lacag looma hayo masajidka cida ugu badan ee isticmaasha ee baarooga degan ee muslimki waa Soomaali haday caruur tahay oo milcaamada quraan ku dhigtaan iyo hadii dad waaweyn oo wax ku barto oo sida tafsiirka quraanka iyo xadiista iyo ay ka mid yihiin fiqh guba ku bartaan iyo dad lagu tukado oo masajidka lagu tukado marka walaal waxaan leeyahay masajidka waa qabyo ilaahay subxaanahu wa ta'aala ha idin barakeeyo idinkuna waxa ku darsataan ku darsada masajidka wax ka soo qayb gala soomaalidu waxay tiraahdaa eelna uma qodna ciidana uma maqna halkay maahmaahda tahay masajidka taagan yahay masajidku maanta soomaalid ayuu sugaya masajidka ka soo qayb gala soo dhisa qof walowba walaal ka soo qayb gal saaxiibada aqaaribka dadka ehelka u sheega inay ka soo qayb galaan oo masajidka loo dhiso ummada islaamka loo dhiso wadan gaalaad baan u joognaa masajidna ka masajidana kuuno kama dhisna eeriyooyinkan aanu joogno marka walaal yahay waxaan idinku beeqay barakallahu fiikum ilaahi subxaanahu wa ta'aala waxa gashateen iyo idinkuba iyo waxa haysataanba ka soo qayb gala soo dadaala u soo dhaqsada masajidka oo sidii ilaahi subxaanahu wa ta'aala uu yiri wasaaricuu ilaa maqfiratin min rabbikum u soo degdega khayraadka ku soo degdega ku soo carara ka soo qayb gala u soo baratama si aa masaajidka uga qayb qaadan lahaydeen uga qayb qaata ayaan idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu